shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa jawaab ka bixiyay xeerka doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliland dib ugu soo celiyay golaha guurtida war qoraal ah oo soo saaray gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Yasiin Xaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa wax warbaahinta waaqiyay xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdi Saaq Saciid ayaa leh waxaan ku salaamayaa dhamaan saxaafadda halkan joogta madax bannaan iyo golahaaba salaanta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waxa صحافه وريغيي ورقد ان او غليي غدومي كخيغان كلاباد غولها وكيلدا ورقد داس ورقد اوفيشال ما اها ان منا لهين ان سومد دي غولها منا لهين شامبد دي غولها منا لهين ان تراعي غولها ان تا انت سان كا غدبيا هدا وحن دي سو غدبينا استاذ كو ورهيسان ان ورقد دي اوفيشال كا هيك ee ka soo baxday golaha wakiilada waana warqada aan in soo gudbinay ee uu ku saxayay gudoomiyaha golaha oo shaambadii leh oo waxaan ku dhaadayay leh tixraaci golaha ayaan idin soo gudbinayna warqadaasu waxay xambaarsan tahay saddex qodob nuxurkeedu ta hore waxay xambaarsan tahay inaan warqadii madaxweynuhu soo qoray ee guurtida uu soo qoray inaanay lahayn asaas sharci talabaad waxay ka hadlaysaa oo golahu wuxuu golahu cadeynayaa si warqada ku qoran qoraalka in labadii xeer 94 iyo 14 ba ilaa hadda ay hor yaalaan xafiiska madaxweynaha ayuu golahu aqoonsan yahay ta saddexaad waxaa ku jirta in 12 maalmood ee dastuurka madaxweynaha uu ogolaa ay warqadaas ay leedahay madaxweynaha 12 maalmood intii dastuurku uu ogolaa kaga soo jawaab haddii ka soo jawaabi waydana golahu wuxuu xaq u leeyahay in uu maxaanku labada xeer faafinta rasmiga ku soo saaro ansixiyana intaas ayay ku koobantahay warqadahaasu aad baad u mahadsantihiin wabillaahi taw